اللهم وفقني لما تحب وترضى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى بعد إله سبحانه وتعالى. هاي نبركي خير بالله ينسيو شرط حاقيرين تا يماكيرين تا الله يذنك حفظيو شرط قوة وحسحرنا الله يذنك بد بعديو والله ليال إله سبحانه وتعالى توفيق هاي إنه وفتيو ما أنت هل كان وحان ربائنا نكور رمز سد حقي الصو وليو ميد كامد لبن وحنون روحي من نوا قصة لعذي مظن إن دتك اللو قديقو من نوا حي مظنتها إن دتك اللو قديقو أو دتك وحوي ما ركتي اللو قديقو لبعت راس دت بدن إيسن أكسونين هدان كور رم قصة كوبات وحي كسب سنت هاي المير أو حنو صدي وحقيقة المركا قف أن كو كالسونا هاي أيا إيغا ورمي قف كاني وحا أغسي ورمي قف كي أي أرنتا كود عذي وحا جرنين كينا حيابها ولال كميدة ولال لذا أو كينا حيابها تشيبسيغا لأنجيتشيي سبما كذا ذا لو إيبيو وحوك لو كيني جري شرابة جونيور كا كوقران تهيريريز كا أيو كا غان عسن جري كدب ولال كاسي وحا أجوي عيال عرد ديسا سد حسان أي جرتا كدب وحا حانو ستاي قبل ديسي حقولي قرت آد أوكيني جري وآد أوكيني يي مر الله لو إيمانه يبكسي أوكيني يي حيابها أن أوئيبين يو المهي سنة أي عن جري وحاد على مركا إن قبل دي سدح السنة جري أهيت أي حانوصت كدب دخاتيرو جي وحالو شاقي حانون كا إله بان كما قلنا كنسر المهي راي هو ذي ودم ذلك دي بدي سوق هذي سيدوكا كدب حيث خاطرتي كنت ليين يرادين حدي قبدان لباب متكلا وات صحيح يسا اربط بان كدو رينك المهان ير إربط داس إني أودي ما تنا واسح وا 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 أوبشن إن كنسر كي تشيل كذا كبح المهن ير ويكعرف ما دنا وين حذان لكن صحيح ساين جري هالكاس you have to sign كدي بيكي ولا لك هو صحيح هاي المهن ير هاي هالكاس يكون ما تي السقو دول تاجن أو آبا إيكو هيس حنون كرمك وحيابها أوكيني المهن ير كل شيء ما قدر يوقت كذا سوق قبل جوابي وحول بلاكين وحلين أسباب لي وحسبب أهاي شراب ضاس يوحيا بهن سجل كأه لوجود دري كيميكال كلوجود دري شيبسي لأنجتيي لوجود دري كيميكال بعلوحي سنوات يا الله يو لقوليها expire date كي سواء أنت إلى مدداس لقوليها أي سبب واحد وأن أقولها يا مركا ساعدنا أدي داوني سيد أرت مركا كواد مقال كان ودقنين هي مهم جدا ولا لضوية فضلا مركا وحن ديكو عصانيا أنتي إنك جرتو إنك أسي قد بسان ولا لضا كلا
si ay uga digaan ciyaalkoodana ay waxa way u badbaadaan. Saad ogtihiin boolaaliyaal, dadka meelo kala duwan baa loogala dagaalamaa. Waxaa laga yaabaa jibsigaas kambaniga ama shirkadda soo saartay kan ay u suuq geynayso waddanka ay dibaddiisay u suuq geynayso inuu yahay mid kemikaal iyo balaayo lagu daray, laakiin kan dalka ay shirkadda ka soo jeeda lagu iibinayo inuu ka duwan yahay kaas. Marka waxaa jira cadaawad dadkii waxa weeye lagula kacayo dadkiina aysan fahamsanayn. Cadaawadaas cadaawadnimadaas waxay ka imaanaysaa ama waa ganacsade aan keliya interest keliya dantiisa ay tahay sidee lacag ku heshaa, ee aanan eegaynin si war dadka maxaa u wanaagsan maxaa u daran. Waxa uu targetka ganacsiga ninka ganacsadaha ah wuxuu targetka saarayaa waxa ugu rakhiisan, ugu qiimaha jaban, ugu qualityga liita, benefit badanna uu saaran karo ka heli karo xoogga saaraya. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa halka qisadaas, haddii ilmahaaga ay jibsiga noocaa cunaan, min fadlikum maanta maalin aan ahayn baad ogaan doontaa waa jibsiga la angajiyey, baradhada la angajiyey, noocyada kala duwan, mid bisbaas ay leedahay, mid bilaa bisbaaska ah ay kala duwan, ee bacda ee supermarketada dukaamada lagu iibiyo, iyo cabitaanka juniorka ay ku qorantahay ilmaha yararka ah. Labadaasunba ilmaha yar la siinayey cuntadeeda iyo cabideeda labadaas ay ahayd kansar baana waxa weeye maaragtay lagu sheegay, saas ayaan u geeriyootay. Adinku laftigiin caqliga ka shaqaysiiyo, raashin la qalajiyey, lagu daray waxyaabo, sidee buu muddo badan u yaali karaa? Waa in caqliga laga shaqaysiiyo. Marka maadooyin baa jirto lagaga ilaalinayo kulaylka, lagaga ilaalinayo beddelkooda. Waxaad arkaysaa caano lagu daray waxyaabo lagu daray, kadibna la leeyahay caanahan mudday oolayaan, waxay ka ilaalinayaan macnaha waxyaabo midna ogow. Marka shay walbo asalkiisa laga bedelo dhibaatadiisa uu leeyahay, shay walbo asalkiisa sidii lagu talagalay isbeddel lagu sameeyo dhibaatadiisa uu leeyahay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Marka waxa weeye adiga ikhtiyaarka iska leh, ama ilmahaada jibsigaasi ha kusii daldal ilaa inta xanuun lagaga sheegayo, ama ilmahaaga waxa weeye dantooda iyo dal gara wax u caafimaadka ah ka jooji, oo sharaabkan hadday u baahan yihiin mid organic ah ushiid, natural yani dabiici mid ah ushiid, oo waxba lagu darin waxyaabahaasi. Hadday jibsi u baahdaan jibsiga caadiga, baradhadii caadiga wey, waxaan baradhadii caadiga u samay si bas. Taa intaas kaga gudbayaa. Qisada labaad waa qisa xanuun badan. Gabar walaalada ka mid ah baa maalin maalmaha ka mid ah ii timid, iigu timid xafiiskayga Hargeysa. Gabadhaas muddi xanuunsanaysa 8-9 sano, 9 sano ayay xanuunsanaysay dhul ka taalay. Markaad wejigeeda eegtid waxaa ka muuqdo dhib. Heer waxay taagan tahay xanuunka ay dareemeysa, xanuunka hayo uu wejigeeda kasoo banaankaba u yimaadaba. Eeg, mahma qofka xanuunka uu ku bato, mar allaalo xanuunka qofka ku bato, waxaa dhacaysa marxalad xanuunka gudaha intuu kasoo gudbo korka imaanaya, korka asaa qofkii ku eegaba, yani qofkii saa ku eegaba oo saa ku fiiriyaba wuxuu wejigaaga ka akhrisanayaa xanuun iyo daran inaad ku haysto. Gabadha waxaa ku dhacay, waxaa lagala dagaalamay awal marka koobaad lagala dagaalamay cunadii baa ka go'day, yay ka go'day waxba kama degaan. Waxay ka go'day cabidii, waxay ku nooleed faleembooyinka nafaqada sida DNS-ta kuwan leeyo, yani faleembooyinkan ee nafaqada qofka jirka siisa markay cuntada uu ka go'o ama wax cuni waayo ama nafaqo darro uu qaado. Waa qof caadi ah
way socotaa laakiin maalinba maalinta kasii dambeysa xaaladeeda hoos sii aadaysa down way sii socotaa way sii socotaa way kasii dartaa kama soo rayso waxaa la saaraa ruqyatu sharciya qur-aan baa wadaadaa loo geeyaa qur-aankaa la saaraa qur-aanka ilaahay waa dawo waxaa dhacaysa in xanuunkii uu kusii ziyaado way kaga sii daran tahay marka markii ruqyatu sharciya la saaro iyo markay caadigeeda tahay mar allaalo ruqyada lagu aqriyo gabadhaa walaasheena way sii xanuunsataa waa marka xogta ay isiinayso habaryarteed oo markaa waday oo la socotay iyada laakiin hadal badan inay hadasho xataa ma awoodo hadalkeedaa yaraaday socodkiibay yagabtay cunnadiibay ka go'day beed yacni wax ay afka gelinaysa haba yaraatee ma jirto waa dareemi kartaa qofkaas marka waxaa ku dhacay nafaqa darro waxaa ku dhacay fitimiinaadkeedu eber noqday waxaa ku dhacay in nolosheediiba gabadhaasi xayaatadeeda ay burburtay qofka sidaa ah marka lagu keeno waa ka duwan yahay qofka kale ee xooggan ee jinka ka dhex hadlaya waana ka duwan yahay qofka kale ee ilaahay kuuma darnaadee caadigiisi iska ahee wax cunaya uu ka duwan yahay haddii cilaaj noqotane cilaajkiisi uu ka duwanaanaya oo qofka noocaas ah mar walba daa'iman lamid ma noqon kara yacni muhiimadda waxaa laga yaabaa qofkan jinka ka dhexhadlaya ee dhawaaqaya ee jin baan ay ku hayo in dawo aada cabsiisid in wax la siiyo in wax la mariyo in yani cadaadis la saaro laakiin qofkan dawo la cabsiiyey iska dhaafee waxyaabaha sanka loo saaray haddii loo saaro xataa waxa weeye waa oxygenkiibay weynaysaa yani daciif jirkeeda iyadoo dhanba xaalada ay ku jirto kadib gabadha walaasheena hal aayad keliyaan faray adinkana aan idin faray maanta hal aayad keliya ayaan faray adinkana waa idin farayaa halkaa aayad waxaan ku yidhi muddo 7 maalmood ah soo akhri haddii xanuunkaada marad ruuxi yahay riyooyin iyo xaaladaad soo kordhi doono hadduusan ruuxi ahaynne ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu furayaa dhakhtarkii iyo meesha kugu ficnay ayuu ilaahay kuu furayaa wailaa hadduu xanuun marad ruuxi yahayne ilaahay subxaana watacaala ayaa kashifayo wixii jirkaada ku jiray ee dhibaatada kugu hayay waayahay igu tiri waxway akhrin kartaa laakiin akhriskeedaa iska yar hadalkeedaa yar ma xamili kartaa hadal badan waxaad ogaataa dadka xaaladooda ay adag tahay sacab xaala sacab ah yacni xaalad adag ku jiro inta badan waxaa keena dadka xigtada ama qaraabada ah ee dhow ee mar walba u imaanaya arkanaya inta badan ka timaada qaado ama ha qaadan laakiin anigu xaqiiqadan ka waramaya iyo tajrubada iyo khibradeeda iyo waxaan ka fahamsanaa ka waramaya dadkaas xaaladooda ay daran tahay cidda sixraysa ama waa qof u dhow oo aan ka dheereen ama qofka xasdaya waa qofkan meeshuu ku sugan yahay og soo gaaraya imaanayo qofka noocaa marka xaaladiisa waxay noqonaysaa xaalad adag waxaad kala ogaataa haddaad aragtid qof markii ruqyada la saaraba xanuun kasii qaado waxaa jira shaytaan musallid alqariin musallid qofka waxaa haysta shaytaan lagu salliday ama qariinka jirka raaca ee maalintaad dhalatid qofka soo raaca qariinkaasaa qeyb weyn ka ah dhibaatada qariinkaas calaamaadkiisa waswaaska shakiga badan gacanta qofka oo 10 jeer dhaqayaad arkaysaa allaahu akbar oo intaasoo jirku allaahu akbar allaahu akbar allah ma weysaysanin buu kuleeyahay weysadaa kaa jabtuu kuleeyahay waa shaytaan gaal ah haddana qofka waxa weeye yacni waa imtixaan qofka la imtixaamay wey marka waxaa dhacaysa marka qariinka inuu noqdo mid xun oo ku xumaada kaana waxaa gubo dikri iyo adkaar iyo qur-aan iyo khayr maalintaa u dhaqaajisid awood kuguma yeelanay shaytaankan qariinka ee jirka ku jira macnaha awood kuguma yeelanay laakiin maalintaa heese iyo muusig samaysid awoodna wuu kugu yeelanayaa mar allaalo oo hees dhagaysatid yacni waxaa sii ziyaadayso
قوديسه يعني اود بو يلان يا ومع ذلك نقن شيطان معنا اود له يعني بل وحو نقن يابا انو كوسو هرسيدا با عيونتا ايشا كلا انو اسغا اود يشي انو سو حبس يعني ايشي كلا ايو حبسيا ايشي كلا ايو كوسو جيديا عيد الله او وحا وي وحيد احمربا اسغا با سو وحو نقن يا ان معناها عينتيسا اي وحا وي وسو جيدو marka uu kugu soo jeedo qofka ishiisa kale marka wana waxyaabaha ugu badan ee nimanka faalka dhiga ama kuwa mingiska golaha mingiska jooga meelaha mingiska ah joogo waxyaabaha ugu badan ee adeegsadaan isticmaalaan ay xogta ka helaan waa qofka qariinkiisa xogta ka helaan tusaale qof aad u tagtay mushaacwad weey aw waxa way kuwa mingiska tuma weey waa la fariisatay wuxuu ku leeyahay xaalada oo soo khalweynaya iska tag insha Allah ta'ala waa soo tagtay guriga timid guriga markaa timid laba maalmo ama saddex maalmo ama ala xasb adiga inta muddo ku qabtay ku xirantahay maalmeeraag iga maqnaa ku dhaaya maalintii markii soo laabatid wuxuu ka waramaya xaaladahaadi asraariyadka aad oran buu ka waramay wuxuu ku leeyahay hebelmatay hebelayimatay halkaa ma martay saamatay kan matay kan matay kada oo kada oo kada oo kada xaquuq qofkan xogta ka heli meel kale uu ka heli kara ma jirto علم الغيب كعيد قرن كرت مجيته يعني وحوى الشيطان كأو أذيك سنة ينين كان قراها من جيس كفدية إيه وحا حق وحق ورما يا قرين كقفك قف غرين كحالة ده ذو أجي كاسا حق السينة يو شيطان با حق السينة مركا وحن دعي سمر كإن بقول كي با شغاشن سقال إبين نقضان إحنا إمارك تي إيشون نقضان هذا بقى haddii markii qofka xasadkii jirkiisa ku jireyna ay ku bato qof dhowna ay ishan ka iimaaneysa ay noqoto qodobka labaadna qariinka qofka uu awood u yeesho in uu shayaatiintii maca suxaradii uu waxa way waayo adaa sabab u ah adiga qariinka qofka jirkiisa ku jira yani waxaa baabi inay adkaar quraan salaad ila alla bari inuu ilaah subxaanahu wa tacaala waxa way معناها أود يصير ضعيف يقود يصير ضعيف لبات وسنكوك ناد دعاء بدي سيد يعني مهما دعاء بدي سيد أود ما يرانا يوا حسنا نقول يا بهل بلا أود الموت مركا هذا لكن هي سد يستيد أو قاد عنتيد أو سيجار لذلك أنت بندتك قاد كعنو هذا قاد عنتيد ومشي شد عبتيد أما السيجار عبتيد شيخ خاد عنتيد أوتك قف خاد عنتيد أوتك وي أذكت هاي حالة دار إن لك على صار عدة عنتيد أوتك وركا مالي قر مالك لا أور هذا عيد روس بيجريده haddaad ba tahay daawanaysa ama aad daawan doontid waana codsan lahaa insha Allah inaan iga gaarsiisan fariintan dadka qaadka cuna ama shishada caba dadka qaadka cuna ee shishada caba haddana jin jirkooda ku jiro maba ka marnaan kara jin laana quudkii jinkii isticmaalan habeenii maalinba iyagii baa awood siinayo haddaysan noloshooda isbeddel ku sameyn cid wax ka qaban karta ma jirto inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bianfusihim إلا هنا قوم ما بدلوا إلا يجن إس بدلان أو يجن بدلان معنا قف كان السجع إسدري السجع إسبابي السجع إسكو عياري السجع بقيب كأشيطان كإنه تلك يس صقر أو صو حاضر أو صو حزم ما حال قف كلا جرب إنه حنون ككعف ما حال جرب أول شيء لايف ستيل كيس وإنه يسبدل كسمه وإنه نورش هذه أسبدل كسمه يصير هاي سهك تكتكن كتكتو حاسك دافيد ما أنت هاي سه بدل شيء هاي سك دافيد أو قاد جو جسيد أو شيء شد جو جسيد لك وعافي ماذي لكن هذا شيء شد عبي لا صبحين وذات كوما نسى وهذا هو يجيد أو كجيد وقع مدارس دي كنت لسكو شغاف يعني الصراحة راح يتل هذا عرب موقت وركع عدبا موقتا سيدة بقى يا واضح كوضوح الشمس يا مركا هذا قاد عنا يو وسيقار عبي يو وخمر عبي يو وزينو كنا عيو وفوش سميني بصبحين وحاضر يسا قرآن ساكا حاضر يسا سيو عافي ماذي سا ما عافي ماذي سي حنون كبو حكوي ماذا مصائب أما ذنوب أن قلنا كوي ماذا إلا أتكتب بتكين تسمع في ماليس ممكن إن الدم بي حبيني مالين بوقفنا دم بي كل من آدم خطاء حبيني مالين بوقفنا وان دبابنا صح مركا قفك حدي إله أتوب بتكين إلهي وودم بلافا يا وعافنا يا لكن هذا الدم بي يكجر هذا عاف ما ترى ذنيس اسمه كينيسو وإن كو حنون كروحي قفك نرشي سوينه بدله قبل بعد أركيسة تسالة مثلا وعاريات darku dhagana xirnaysa hadana masil caashaqa ku jiro subaxii markii quraanka lagu akhriyo way boodboodaysa way qeylinaysa way dhawaaqaysa dharkay tuurnaysa habeenkii markii la tagane waxa way meelaha xafladaadka iyo meelaha si haadiraysa ama meelaha ayadu wareegaysa arkaysa dharku dhagana xiran waxaagu walaal waa isdaalina de
waxaa walaal waa isdaalinna weeye, anaa runta kuu sheega waxaa isdaalinna weeye. Ma jirto ruqyada xarunta hadda xarunteyda ruqyada lagu aqrinayo qur-aanka badan ee la aqrinayo, wallaahi waa yar tahay dadkaana markhaati ka ah, waxaa laga yaabaa inay ku jiraan dadka ku jira, waa yar tahay. Meel qur-aankaasi badan laga aqriyo waa qalla maa yujid, waa dhif dhifii naadir wey. Qur-aanka badan saacaadka badan soconayo, juhdigaas, mindaawaadkaas, dhirtaas, anigiibaa marka kuu caddaynayo oo muddona barnaamijkan cilaaska ku jiray oo shalay aanan soo gelin muddo ku jiray yaa kuu caddaynaya in xaaladaada ilaa aad adig isbedeshid aysan waxba ka soo raynaynin. Marka raalli aad hadalka hadda idinku badiyay, laakiin maadaama life ka soo gelidiis ciriiri iska yahay mashquulka jira ogeys, baan mar walba aan halkii life ba aan uga faa'iidaysanna. Walaal waxaan arkay laftirkiis talo fiican siiyey, yiri sheekhow hadalka waxa weeye inoo soo koob, yiri waa sax in lasoo koobo fiican tahay, laakiin waxaan u sheegayaa qof walbo saa yacni waxaad ogaataa mar walbo muuqaal walbo soo gala macluumaad baan ku bixiyaa, mid walbo soo gala macluumaad aan ku dhiibnaa, xaalad aan ku dhiibnaa, xog baan kaga warannaa, xaalad badan oo qof badan dad badan aysan ogeyn baan ka warannaa si dadku u fahmaan. Marka hadduu hadalka bata insha allahu tacaala waad ka raalli ahaanaysaan inta aan soo galaynaaba iska yarba lifeka. Okay, waxaan ogaanay marka qofka xaaladiisa markay adag tahay, culus tahay, laba dhowr meelay ka imaataa. Kow, imaa qariinka qofka jirka ku jira inuu noqday mid la shaqeeya suxarada. Labo, dadka xanuunsanaya dakhlayso naga dhammaaw wariyaa, dadka dad xanuunsanaya ilaahay subxana wa tacaala dad comments kusoo qoraya ujeeda ilaahay caafiyo dad iyagoo qaarkooda arkay xanuunsanaya, lana ma jecla suxarada iyo xaasidiinta iyo waxaan laga waramaya inta badan ma jeclo. Xogtooda qof ka og ee ka waramaya ee tafaasiilinaya ee saa u qodqodayo ma jeclo. Marka saasa keenaysa inuu xanuunka iyo xaaladba iska gasho. Marka ilaahay waxaan weydiinayna inuu caafimaad taam walaashaasi siiyo, ama walaal walba xanuunsan ilaahay subxana wa tacaala shaafiyo caafimaad taamna siiyo. Okay, waxaan ogaanaynaa marka haddii xaaladiisa qofka adag tahay, sida walaashaas oo kale ama waa qaraabo dhow ama waa xasad u dhow, yacni qof u dhow oo og, ama qariinka qofka oo ku awood leh ayaa sabab u ah. Waxaan fari gabadhii walaasheen markay ahayd, qur-aankana ma geynin maadaama qur-aanka samaacaadka aysan xamili karin, dhirna uma qorin maadaama waxba aysan cunaynin, awoodna aysan u yeelan karin dhirtan in la siiyo, waayo way ka tanbadinaysaa, xaalad kale gali kartaa, xanuunkuba kusii ziyaadayo. Laakiin hal aayad oo dhir iyo wax walba kaga fiican baan u sheego, kalaam allah oo dawaa alkashifa, waa aayad kashifaysa waxaa jirka ku jira noocu doonaba ahaada. Adigaana si fiican idhegeysanayo aayaddana waan kuu tilmaamayaa, raqmul aayana waan kuu sheegayaa. Habeen alla keeno 44 jeer habeen walba ka akhri, kadibna waxaad dareemtid wadaadka tufaha ama qur-aanka kuu aqrinaya, u sheeg qisadada uga waran, ha ka qarin, u sheeg, waayo xog buu ka helay halkaas. Waxaad tiraahdaa wadaadkaas saasuu yiri sidaa markaa lifeka ka arkay, sheekhow xaaladaasaan la kulmay maxaan sameeyaa. Haddii uu yahay qof ladayhi khibra min majaal ruqyada sharciya, yani haddii uu yahay qof khibrad u leh majaalka ruqyada oo takhasus u leh, markiiba xanuunkaadu garanayaa, markiiba waxa weeye taluu ku siinayaa qur-aanka aayaadku kuu aqrinayna way u koobnaanayaan oo aayadihii marka kuu aqrinaya. Marka la wadaag marka waxay aad dareemtid iyo xaaladii aad gashidba. Aayaddu waxa weeye waxaan ku aayaddaasi habeen walba 7 maalmood nawad, bal waxaad dareemtid ii sheeg, niyadana ku qab insha allahu tacala inuu ka shifay. Waxay igu tiri, waxaan ku yidhi marka aayaddu waxay ahayd suuratu najmi, annajmi ayay ku jirtaa, laysa laha min duuni illahi kaashifa. Wallaahi qur-aankao dhan saameyn buu leeyahay, min suurat annaas ilaa min suurat alfaatixa ilaa suurat annaas saameyn buu leeyahay, shaki kuma jiro. Aayaddan waxaan ku arkay cajaa'ib. Qofkii gabadhii waxaan ku yidhi xanuunkaada walaal horta ilaah baa ku cilmi leh, laakiin insha allahu tacaala waxaan u badinaya marad ruuxi inuu jiro. Dee hadda ruqyadan kugu aqriyana waxaa laga yaabaa inaad waxba dareemin oo caadi iska ahaatid, laakiin hal baan kuu sheegayaa, hal aayad ayaad ku celcelinaysaa xanuunkaaga noocuu doonaba ha ahaado wuu ka shifayaa. Hadduu ruuxi yahay wuu ka shifayaa, habeenkii oo dhan baa riyooyin iyo xaalada gali doontaa. Sidaana ogow, waana sax
آيات وحيات سورة النجم بكجرتا آيات النمبر كيدان وكنتن إي سيدين سورة دان وسورة والنجم أما النجم يعني والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى سورة داسي كجرتا آيات نمبر كآيات وحوية ليس لها من دون الله كاشفة ليس لها من دون الله كاشفة وحنقول آيات دي أخري خيرنا ما ليسو بلوحي أتصد دريمتي ولو إلسو وداك خير الله كسي ويهدري هبينك كواد بي بالله دي وحيت روت مالي مركي آيات دا دي لو وداكتي مركا تدبدي عشرة دنبي 7 days markay kasoo wareegtay marka xogto dhan ii sheegi doonta min bidaay maalintii koobaad ee bilaawday ila maanta ay aqnis ay dareem ay ii sheegi doonta waxa jira sheekho habeenki koobaad ee aayada aan aqriyay aayada habeenki koobaad ee aan aqriyay horta waxay tiri maalinki markan ka dhaqaajiyo guriga si tagayba min inta aan ka dhaqaajiyo xaruntaada ila guriga inta uu sii socdo cabsidii ugu sii siyaadisay tiri waa cabsadii cabsii badan oo aan ka dareemay intaan waxa dogaata inta badan dadka isha bin aadamka ay asiibto waxay intaana ka dareemaan walwal baa ka qabto walwal waxaad kala ogaataa qofka isha ay asiibtay calooshaas ayaa la majiiraya kadibna way baxdaa wuu shumayaa qofkii dhir muusan isticmaalin wax calooshii socodsiina muu isticmaalin suu u joogo calooshiisaba qofkaasi way baxaysaa okay وحيت العبسدي ما يوزي هالشيء يوزي هالدي حارت كلام قلي وعبسدي يقول ولا دريمي كان النقضي كان النقضي كان النقضي بس بركة دم أخيرا هبين كي واب بالله بيتري قولي جي وحيت ردت كرياضة معنا نهين لكن هبين نذس أن أخيرنا يا آية دوحة أن كل رياضة إلههم بأكم حاكم إذا نقولي هبين كي كوبادا بالله بيتري ليس لها من دون الله كاشفة صورة النجمي آية داس نمبر كذا ويا كنت لي سديد habeenki koobaadon bilaabay waxay tirtay xil horaan saxdayba markii hore ma seexan jirin intii seex urdalaan laakiin xil horaan saxdayti xil hor markaas seexdii urday qabatay ayaa waxay tiri waxa ii yimid ee tiri niman xiran taaj koofi taaj ah kadibne ulal dhaadheer sita marka waxay tilmaamaysaa iyadu baadari حتى الماما يسا بادري كنيسة دا صومي دانا كنو اوشا دير ستاقي الاما دا كريشتان كان اساس اوتا اللي اول دير ستاقي بحال دارك وين حيران يدو تلمام تاقي دي بيسا مركا عاني ومركي بواقرتي وحيت الماما يسا بادري بيت الماما يسا وحيت النمان كاسو تدواءها اي ما دانيتي كدب مدبا وحيت الوش او ستا افكا دا هو صورن ورن ورن اي اللي ده كدب وحيت الي ويقوم دايا هل كاسون يقوم دايا هل كا اي يقوم دايا habeenkii oo dhan nimankaas ay hor taagnaayeen midna ugu mudayo toddoba nin waa lix mid baa ugu mudayo kadib way socotay xaaladii baa socotay subaxii waxaan la soo kacay tiri halkii meeshii ay iga mudayeen oo barar aan ka dareemay tiri subxaanallah barar baan ka dareemay tiri habeen labaadii baan ku celiyay tiri habeen labaadii ayaan ku celiyay waxay tiri sidii oo kale nimankii waxay bilaabeen tiri waxay ugu aqriyaan habeenkii koobaad way aamusnaayeen habeen labaadii inay wax aqriyaan bay bilaabeen tiri oo ugu aqriyaan kiina uu sidii ugu mudo marba xaalada iga warantay xaalada marka igu yaabka badanaa waxay tiri sheekow waxaa la igeeyay tiri dad qaraabada ah oo waagii inta aanan xanuunsan ka horba cabsi aan igeli jirtay markay arkaba aan naxayo waana calaamad lagu garto dadka isha ay ka timid haddaa aragtid qof ku dhahayo markaan qofkaas hortago raaqi kama hadlayo inta badan qaaliban tufaha dadka wax tufa wadaadka wax tufa qur-aanka dadka saaro ama shayaadiinta la dagaalamayo ee si toos oo la dagaalamayo qofkaasi daa'iman dadka xanuunada ruuxiga qabo ay ka cabsadaan waana arkaya qof dhahayo tusaale sheekhu indhahaada ma arki karo waan ka baqayaa sheekhu hadalkaadaanba ka cabsanayaa
sheekhow araggaada wejiga markaa arkay waa kula laboonaya ma tagay qabanayso sheekhow waxa weeye ma waa arkaa waxaale macnaha qofka inuu marad ruuxi jirkiisa ku jiro shaytaanka cabsanayo kadib cabsidii baa qofkii u gudbayso taasa keenayso laakiin haddaad aragti qof aan ruqiyi howlaha shaqo ku lahayn haddana maca dalika markii horena aadan lahayn haddana aad ka cabsanayso qofka markaa ka hor yimaadaba aad naxaysid halkaa rubada lagu qabanayo wadnihii ku dhacayo naxaysid oo waxba aadan ka hor sheegi karin waxba aadan dhihi karin sida ilmo yar macalinkooda isa uga baqaan oo kale aad uga baqaysid ilmaha yarka ma arag ilmaha yar malcamada dhigtay dugsiga dhigtay yani ilmaha macalinku marka hor yimaado ka cabsadaan sax way cabsanayan ka naxayso maa saasoo kale kugu dhacayso waad nixi waad cabsani ممكن ماشي كشقي سيد بيقول فرد يعني كل جوجان مر الله لا قاد أرك تيجي صبحي ساس قاعد كذي سيد عندها إسكو صار تامبا عندي هني عندي ندى إس كام عبسي يحنون بعض بكا قادابا قف كاس إل بكت مدي إلهي كم قال إيش إيش مالك له ورادين توا علامات با عد با عدي كورة يستنا عد هاي عد إيش كت مدن عد هاي مالك له ورادين وقف كا وحوي وح إلى يستوي كاس أوكي waxaa dhacday markaa waxay tidhi dadkaasaa la ii geeyey waxay u tageen niman markaa afgooye joogo sawirkeegay u geeyeen waxa waa riyo macnahaya waa aayaddii markay bilowday shan habeen ee waddo kadib xaaladdii baa noqday sidii baan ahaaday sheekhow xaaladdaasaan la kulmay maalintii lixaad waxay tiri subaxii matag baan lasoo kalaay tiri waa matagay waa matagay waa matagay alxamdulilah calooshayda waxay tiri eer fara badan dabeel badanaa ku jirtay waa ka fiicanahay calooshayda markii inta aan cunnada ka go-in marka horo waxay tiri way kala go-need caloosh macnaha intaan cunnada maysan raashinka uusan gelaynin waa min calaamin calaamaat sixir ma'kuulka qofka adaar sixir in la cunsiyey ama la cabsiyey inta badan cunnada markuu cuno wuxuu dareemayaa in meelahan ay ku hakanayso cunnadii caloosha aysan tegaynin caloosha aysan u gudbayninba oo meelahan ay taagan tahayba caloosha inay gelin dareema inay kala xiranta calooshiisu dareemaya oo laba dabaqaad kala tahay yani min calaamaat sixir macquulka weeye yani qof wax la cunsiyey ama la cabsiyey waxyaabaha kale lagu garanay qofkin wax la cunsiyey ama la cabsiyey dibiro calooshiisu iska dibirayso xanuun markii wax medical la xiriira ma ahan oo dhakhtar la xiriira ma ahan haddana maca dalika caloosha dibirayso iyo in calooshii wax soo qaadaan halkaa imaadaan haddana laabtaan intay imaaneen laabaneen intay imaaneen laabaneen khaasatan markii ruqyada iyo subaxii baa u badan inta badan waxaa u badan aroortii markuu soo kaca ayuu dareemayaa gaasna hadduusan qabin gaas daran inta badan ee gaaska markuu qofka qabo lalabada uu dareemaa yani laakiin haddaa gaaska dawadiisa qaadatid oo gaaska fiican tahay haddana dee qofki weyn baa tahay wax waa dareemi kartaa waa dareemi kartaa waa garan kartaa mugti waa dareemi kartaa inuu waxaan gaas ahayn waa dareemi kartaa inay yani dee wax khaldan yihiin waad fahmi waxaa fahmi kartid wey kadib inta imaanayan way laabanayan inta imaanayan way laabanayan inta imaanayan way laabanayaan waxaas qur-aan markaa dhegeystaan qur-aan isku akhrisin waxaan soo baxay waxaas oo caloosha laga zuulin oo geedaha matagaya cashaabta meelaha dhirta aan la isticmaalin oo caloosha laga zuulinin xanuunka wuu sii jiraya laazim in calooshaasi la socodsiiyo matagna la keena waa okay waxaa dhacday markaa waxbayn hadal idinku daalina waxay tiraada wax waa cunayaa zaa-id buuma cunaya laakiin wax waa cunaya halkaa waxaan ka ogahay gabadhan walaasheed marka inay tahay xanuunkeedu inuu xanuun sixir ah wamaca dalika waxa sixir inuu sixir qaraabada yahay wamaca dalika inuu yahay sixir loo adeegsaday yacni saaxir ilaahay kuma darnaadee iyo jimanka nasaarada ah jinka nasaarada ah in loo adeegsaday waxaan ku gartay horta tan qaraabada iyo dadkaas iyada waa goonideeda dee waaba umuuqdaan laakiin inuu jin nasaaro yahay waxaad ogaataa qofka jinka uu ku jiro diyaanada uu aaminsan yahay yani diinta uu haysta ayaa tusaale uu aaminsan yahay yani isaga ahaantiisa in mar walba ay hor timaado hadduu yahay kristaan jinkan jirka ku jiro inta badan qofka markuu indhaha isku qabtay markuu seexday iyo riyooyin wuxuu ku arkayaa calaamada saliibiga yani calaamada kristaanka ayuu riyo ku arkayaa qofka calaamada kristaanka ah ayuu riyo ku arkayaa ama hor imaanayo ama iska joogo ama waxaa leeyahy gaalow diinta ka bax waxbaa la hadlayo waxbaa daba socdo dhahay diinta qaado kristaanka qaado waxyaabaa noocaas ah inta badan riyada waxaa kusoo laalaabanayso kaniisadda kaniisadda
kaniisada ku soo laabanayso. Wixiin waa la kala garanayaa, tusaale yahuudda waxbay leeyihiin, macbad bay leeyihiin, sax kaniisada kristaanka bay leeyihiin. Marka waxyaabihii de waa kala duwan yihiin laftirkood. Qofkan mar walba waxaa la geynayaa meeshii waxaan nasaara hadduu ahay wacooda, kristaanka la geynaya hadduu yahuudi yahayne macaabidii iyo waxaasaa mar walba riyada lagu tusinaya. Marka waxaad ogaataa qofkaasi inuu yahay jirkiisa waxa ku jiro inuu yahay jin nooca diyaanada leh. Kadib waxaan ku yidhi marka xaaladaadu way fududahay, suuratu Ali Cimraan maad aqrin kartaa? Haa aqriyan kuri. Waxa ilaahay marka igu sakhiray Ali Cimraan, gabar waxay qur-aanka taqaana. Ali Cimraan aqrin kuri, suuratu Ali Cimraan. Ali Cimraan daa'im insha allahu tacaala. Haddaad adiga laftirka haddii maqlaysid, hadduu yahay jinka kugu jira yahuudi, suuratu Lmaa'ida iyo suuradaha cadaabka ka hadlay. Hadduu yahay midka kugu jira nasaara sheeganayo kristaan masiixi uu yahay, suuratu Ali Cimraan ayuu qofka akhristaa oo daa'imaya, biyo ku tufanaya, ku maydanaya, saasuu sameynaya macnaha. Okay, suuradii bilowday caadi wixii waa soo kashifmeen. Todoba cisho kale iga maqnaatay, afar iyo toban maalmo markay maraysaba ilaahay subxana wa tacaala xaalada dhinaca u riday wayna fiicnaatay, wixiina way soo baxeen. Mar hadday wixii soo baxeenne warkiisa waa warkiisa badaa. Taa intaasaan kaga gudbaya. Gabadhii ilaahay subxana wa tacaala waa shaafii, markay soo roonaatay raashinka cuntayn waxaan u qoray dawooyinkan immune systemku fiican, dhiigga iyo waxyaabaha maaragtay waxyaabahaasi dawooyinkii loogu talagalay de kobcinayay difaaca jirka iyo ka ilaalinay xanuunadii. Waayo qofka marku difaaciisa daciifo xanuunan walba soo asiibay soo ma. Marka dhakhtar u tagaan ku yiri la kulan, dhakhtar bay u tagtay laftirkiis, wuxuu siiyey vitaminaad u siiyey. Adigu waxa u dhexaysay maabeyna dhakhtarkii caadiga ahay iyo waxa weye odayga ijin qabaasi u dhexaysay xaaladeeda caadiga ku soo laabatay. Ilaahay subxaana watacaala waa shaafi halkaasi xaaladeeda ku suushay oo kaga waxa weye. Marka waxaan rajeynayaa xitaa inay maqlayso ilaahay subxaana watacaala ha barakee inay maqlaysaan, rajeynayaa gabadhaasi. Qisadana in la wadaagane iyadaba sabab bay u ahayd, sababta waxay tiri sheekhow xaalada aan soo maray ilaah baa ogay. Qisada dadka ula wadaag marxalada ay gaarsiin karaan shayaatiinta say u ogaadaan. Ralaada ralaada waxay xirma hagaajinayaa. Ralaada waxay khadka xagga khadka baa cilad ku jirta mid, laakiin insha allah waa hagaajinayaa. Arrinta labaad qisada labaad, maadaama tan ay hadda dheeraatay maan raacinaa, mise mar kale aan ka dhignaa insha allahu tacaala. Codsiga walaaladan fiirinayna miyaan raacinaa, mise mar kale aan si khaas uga warabnaa insha allahu tacaala. Oo intaasaan ku ekeynaa qisadaas labadaa qiso, midna ay tahay digniin iyo xaalada dadkaan la wadaagayay, midna ay tahay gabadha walaashan. Aayadda ee aqrisay waxay suuratu waxay ku jirtaa suuratu najmi, nambarka aayadana waa 58. Aayadana waa laysa lahaa min duuni illaahi kaashifa. Habeen walba 44 jeer inta aadan seexan ka hor ka akhri. Taas halkaasi. Okay, okay. Qisadan labaad waxay ku saabsan tahay okay, maasha allah waa maasantiin. Qisadan labaad horta qisooyinka sababta aan idinkula wadaagayo waxaan rabaa inaad wax badan ka faa'iidaan, wax badan aad ka qaadataan, darsin aad ka qaadataan. Iyagoo laftirkeed baa casharo ah iyo duruus ah, qofka haddii uu si dhab u qaato darsi ku filan kaga filan marad ruuxi. Qisadan labaad waa jinka tayaarka ah. Tanna waxay dhacday shalay iyo daraad intii kasoo horreysay, waxayna ka dhacday xarunta qur-aanka dadka aan ku saaro ee Hargeysa, oo ah hadda Hargeysa aan ku suganahay. waxaana rajaynayaa mid walba oo raaqi ah ama tufaa inuu ka faa'iidi doono dadka ila midka, walaalada ila midka ah ee dadka qur-aanka saaray, inay iyagana ka faa'iidi doonaan. Adinka laftirkiina aad wax badan ka faa'iidi doontaan casharkan ee qisadan. Waxaa jirtay dad waxaad ogtihiin jinka tayaarka ah qaaliban waa jinka cifriidka ah. Cifriid waa qabqablayaasha shayaatiinta, qabqablaha. Soo wax walba qabqablo malaha,
odayaasha hadda qabiilka iyo qabaayaha qabqablo ah qabqablayaal soo malaha soo mooryaan malaha qabaailaadi qaarkood mooryaan malaha soo tuug malaha soo yani shayaaiinta qabqablahooda waa cafaariida cifriidka wey cifriidka qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wainii calayhi laqawiyu amiin. Jinka cifriidka ah wuxuu ka mid yahay kuwa ugu daran jinka cifriidka ah kuwa ugu daran walaalkaasi naweydiina sheekh jinka qariinka suuratu lkaafiruun ee sida loo akriyo waa ka hadlay natiijo badanna way ka timid filcelin badanaa ka timid qariinka iyo cilaadkiisa muuqaal sii horeeya bejka gal muuqaal sii horeeyaad arki doontaa waxaa ku qoran filaya jimanka nooca ugu daran wax noocaasa ku qoran filaya xagga kalena ilaahay kuma darnaadee telegramka naftaada dabiib telegram naftaada dabiib ku qor waad arki doontaa isagana 5,000 dad ku dhawaad gaarayo 4,000 iyo 700 maazaada qof ku jirto iyadana waa saas marka jinka qariinka ahan ka waramaynaa jinka aan iraahda cifriidka cifriidku waa ka saameyn badan yahay waana ka makri badan yahay shayaaiinta kale saaxirka laftirkii markuu soo deysanayo qofka sixir loo adeegsanayo jin loo adeegsanayo waxaa la adeegsanayaa marba jinka kaga sii awoodka badan waxaa laga yaabaa saaxirka inuu soo diro jin caadi ah oo aan awood badan lahayn tabar badan lahayn xeelad badanna aan lahayn kadibna markuu yimaado markuu ku arko inaa adkaar aqrisanaysid arko uu iska laabanaya wuxuu leeyahay qofkan adkaaro aqrista uma dhawaan karo haa qofka adkaar aqrista jin uma soo dhawaan karo ku kaluu soo dirayaa oo ah kii uu soo diray mid kasii makri badan akhiiran wuxuu soo dirayaa cifriidka oo ah kuwa ugu madaxa adag maaridka iyo cifriidka waa labada ugu madaxa adag labadaasni waxyaabaha lagu gubo waxaa ka mid a aayadaha cadaabka internetkii baan hagaajinayaa labadaana waxyaabaha lagu gubo waxaa ka mid ah aayadaha cadaabka suuratu asaafaat suuratu dukhaan suuratu lghaafil suuratu lbaqara aayaadkaas suuratu ghaafir iyo asaafaat iyo dukhaan idaa waqaca ama alwaaqica suuradahaas ayaa lagu gubaa shayaanka nooca ah ee qur-aanka la saarayay hadki inuu horaan ku celinayna raal ahaada khadka khadkeenna waa iska barakeysan yahay lowlaa khad xoogan aan heli lahayn haddaad khad xoogan heli lahayn habeenii maalin baan dhex fadhin lahayn mugti laakiin waxaa dhacaysa in khadka iska waxaysan yahay anyway insha allah abshir okay bas waxaa dhacday markaa dadka inay ku jiraan qaar waxooda isqarqarinayaan amaba ay ku jiraan qaar waxooda ay ka haraan waxaa laga yaabaa inaa qur-aanka saar muddo tegeysa qur-aan saar muddo tegeysa ama odi qur-aanka isku akrinaysay haddana markaa qur-aanka isku akrisid fudayda dareemay nus saac ama ka yarba kadib markaa qur-aankii joojisay culaysba haddana dareemay weliba isku aragta welisa ma isku aragtay in garbahaada gees to gees ay kala tagayaan oo ay ballaaranayaan mase isku aragtay eegmada xagga sare mar walba aada fiirinaysid xagga sare yacni hawada kor cirka inaad fiirinaysid ma isku aragtay mase isku aragtay jacayl iyo rabitaan ah duulidda inaad duushidba yaa baalal ku yeelo yaa kan ku yeelo waa duuli lahay hawada mar lahay kana aadi lahay intaa ka dhici lahay ma isku aragtay mise isku aragtay habeenkii markaad seexatid duulitaan iyo adigoo hawada sorhahaabaya habeenkii oo dhanba ma soo degaysidba subxaan allah ya subxaan allah waan ku qoslayaa xanuunka ma aha waan ku qoslayaa
شيطانك اللي باتدي سي مكري سي اذا بدردي سي واح وسخ ابو الشيطان قف كي بابين كي دورنا يا بابين كي نو هاوي يا سمد وهاوي يا انت هذا سكارت ميسي سكو عرقتي مركي القران صار فريسيستي وحرمت القران كتكتي عادي عليس كي نكادقي مركا القران كسو بحدو غري هذا كسو لابتين عليس انو كسوكري وعلامات كجنك طيارك جنك دوله كدب أفرع الشكل ودك قرآن كإيمان يهدي نوجر إن شاء الله تعالى هينص قرآن حرم ترجيز دك إيمان هينص قرآن ما حس أفرع الشكر ما إيه مس الشن عيشة مس السدع الشكر ما حسوسه ما أفرع الشكر أو بدني أولي بقى إنه إيه حلي قال لتلني دك قرآن كإيمان مركان ولا رضو حنكويري ولا ليلو حلقة يا با دعه إنت بدن جن طيارة إنه جري دتك آية الكرسي هصو أخرستان بقول شير وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا بقول شير كسو أخرستو بقول يبقول مركا صو أخرستان ولبا آية الكرسي بان كل دار دارمي بقول كسو أخرستي قريقة مركا كسو بحيسان فرهنا صوحرة بقول شير صو أخرستا نيدنا كوقبت إنو حبسمي شيطان كان طيار كأهي مرولبا dibaatadana kugu haya quraankana ka dhumanay duulaya inuu ilaah subhanahu wa ta'ala u xabiso dadkii talada waaqateen markii talada qaateen subaxii xiga markaan quraanka bilaabay waxa bilaabatay alla waan duuli jiray hadda ma duuli kar alla gurigan ku hari jiray waan xabisanah dhowr qofood saddex qofood meelaha ma xastay ayay jinka nooca kahan maalin labaad is sidoo kale dadkaasi waa dadka aan isdhahay kuwa waa fiican yihiinba qaarkood qaarkood yani waa dad aan isdhahay waa fiican yihiinba wariya kuwaasi waaba waxa ma dareemay waa fiican yihiin maasha allah allahu ziyadi waa fiican waa kuwa isdhahayba iyagii baaba ka darnaadayba dadkii kale caadiga wax ku dhex jira ka dhexa leeyay waan duulayay iyo waan boodayay iyo waan carri jiray iyo ma duuli kare waa xabisama iyo sheeko kaloo leeyimaadeen garbahan ka go'ay aayatul kursiyi هذا مرك علاج سكتت آية الكرسي آية الكرسي سو أغري بقول شير أظن يدك قبلين وحب اسمه وايو إنه حب اسمه أو أودي وايو إنه الدوله وحقيب وين كقاعدة نساء إنا عافي ما ديت وايو وذات القرآن كوا أغرينا وكبر بريان درت استعمال سو كبر بريان وحي أذكار أغرست وكبر بريان وحول بقى أتسمي خيرة وكبر بريا بس خلاص فين كيس حب كاسو كده معناه حنون وإزديني سمات كعافي ما ديسه مشتاق بارود وحيتري ها مالين سدحات بي أهيد شيخ مركا نوش هيجي سي يدو حب اسمين وي نجي شلي أرقني وكا وعيق واو عال وعيق وعيق وعيتوس وإتابسين مغشين وحان دين شيخي وور عد وصراحة وحقيق دي سلي وحوي مارد بحالي بينارين نين مال دير جوغو نين مال دير جوغو نين دين تميا سومين أيو مرقاتك مرقشتا هكا قيلي ببلابا يعني مالين كاس وحب اسم جين كان طيار كا مالين كا أيو كوب بلابا يا حافمات وايو حاد أودو يالتو إله سبحانه وتعالى كو سخيري إنو دولي وايل وانا من حالاتك أقوحن أقدر أنو كمدي هاي جين كطيار كا إيه دورة جمان دور با أقدر غواص طيار عاشق غواص طيار عاشق وسد حدود كلا جن عاشق أو فاحش أو زاني أو جور كمن عيني أو نلش من عيني أو تعطيل سمية أو هرستاك بدن سمية أو عورضة قلا أو هبين كي جماع يحيا بكلا مدة أدريكو أركيسيد أما دت سكو قلمونة أدريكو أركيسيد غواص معناه حوي وجن والشياطين كل بناء وغواص أما من الشياطين من يغوصون إلهي وحو قدر يأود السيئي إني بيها رنبضان أما بيها قلان شياطين أي إلهي وحو السي غواص معناه هذا وحوي وجن بيها قلو سحر كالو ديبا إنت بدن السحر هذا بدا وحكو السحر أما صبح على كان إنت كاللهان بدا هالك دا يحكو توري صبح على كان واول مركو بريبا بدو ساحر كوريستاجيا وهاد يعطي قف سحرا سحر كيسان سحر كبضها ويهي صبح الله كان بدو هوريستاجيا طلاسمتي عزائمتي وحسابين كيرن أقرينا
أيوه دقح كل فاقة أكدبنا مع ذلك وحكور تورية بدو كتورية جنك غواص كأديك سنة يا شياطين تبدا إني دجانو عرش إبليس عرش جزوا حاجة بدا دتك يقولي بدا آدي وحكور ترنا يا كور در دارمية مركي بدا آدي إني أذكاري ذكري تصبيح كبحانا كور در دارمية هدي كاري جنبا كاسور راعي ما لها دتك جنك كاسور راعي سولي وأذكار لعانا أذكار لعانا تضبنا كبحدي لف ميل تعلد كو استاكتد قشنك إيمانها قدافد ومرتد هرد هبينك مركز سياحتي وعرق ضو عريسان أت سياحتي إلهي كوما درنا هذا يبدا وما لها أماكن تأوجين كدقو وصو كسورا عوي وحاد دكور قرنا يا قبر لنا عدن دعاي مقدشة إيهد بدأ تكتي لنا عدن دعاي وحبك ما هالليان لكن قصة المكي اللي قوة رمي وحاك درامي إن قبدا إيك أنت بدل وحان قفك ولا لذا ولا لذا كل در دار مياه هدات رقية الشرعية تجيسيد مركك وبعد قبل رقية أنت آدم قرآنك الجري مركه رواداتك الله كلهم واللي بخاصة دتك مقدسة شو دتك مقدسة شو جو سفي عن هذا كيقوم غلا وحياة واحد كوعي بيزنتينة كمتي قفا إيماني قرآنك نسخ قالوا الرابس ولا شيء قرآنك أسخ قليا ما أنت ولا ماشوا كحضرين يا كبود بود يا كقيلنا يا كعرة يا كرعية وروح مساكم مع في مالي سولا حكت وذات كاد وتجيسيد مركك وبعد حكت أنا لو ذاك تلانها كاسي مركك وبعد نحكوت له شيخه تلانه وان كاربا وحن سميني وان كاربا قران كان وان رواه ساس ده تلاه كله وذاك وذات كان هدوس من كل تجلي اللي نكت كاس ترضو أهم شيء قفك إلا لا تري قف إيمانه حفيز يوتجيا كارو كقاضي القرآن كجريا ما لندويد قرآن كجها اللي نظام حمي daran baana ka jirta qofka hadii waxa nidaamku u xun yahay lama caafimaadayo nidaamku waxa ugu muhiimsan qofka inuu maro wadaadka la kulmo wadaadka u tago wadaadka xogtiisa uga waramo xaaladiisa uga waramo wuxuu ogaanayaa halkaas xaaladaadi halkaad meesha ka kala jaan qaadi lahayd laakiin quraan iska soo gasho aad ka hadraysaa waa baxday biri ay maanta kaara qaadato waa hadraysaa waa baxday bir damaad ma waaxdays saasa u soconaysaa bis wariga saasa iska ahanaysa wadaadka la kulan لعل الله ممكن لقيا بابا هنا القرآن كم مارن تيده أو أذيك كاد سكوا قرني سنة كوف في هذا وذاك طلع أتك قاعدة تدي دير أتك قاعدة تاني كوف في طبعا بس هي كذا هذا بنت كيس كذا إنه هالك كود ما هذا السجع أو كيس كذا ما أرن تاده يكود ما أنكرته سيف فضود كود ما أنكرته أو سيف سالم كود ما أنكرته هاي سكود هرين هذا سكود هرين إيه ما أنا مرك كبد بودي كبد بود ماشي كقيل سو دعز كبد بودي وحن دام وحاس وحن دام حوا وعافيمات كنا نكوجي نورا عافيمات كنا نقول جرين. أنا أنت أن مقدش إيمان لهاي النظام حميدا إنسان كوس على أنا أسكت جوا لقاتي. أنا أسكت جوا وأي أنا أقول إن روح إلى جي وما ديار عن وهمانة أنا أقول ديار وما هي إسكا أروس إلى عكس كقاعدة يمكن إسكا أروس ديار يعني. بركة دتك وين النظام كراعان وذات كعد أنت نوع دون هذا ميت كدون هذا. وذات راقي صحيح هدوية لكل أن تلاك قاعدة تلاك كسي ثلاثة كقاطة كدقن كعمل فل قرآن كان بالله هو شهادة كتوسي سامعنا أنا عارف ماذا إن الربا ولا ليه حن كوا عنا إن كوا قيل إن عارف ما تكين إن الربا مركينا عارف ما دانا مهمة دقيتاي جينك طيار كأه إذا هالكاس هكود بينا صح بسمينا وإذين شيء مرقاتين واد وجدين تذكر صوغ دوان كل وكل وكمنت جدال على قصو قرقرة ويسو قرقرة دوانا سداسات كو صحابي سيسا وركي وحن كسو قبا قبينيا اما فرين تيدا ورطا ويقان هاد الصوص صعدو ما المكة مد اه وحن او ام بابا حيا سفر اه الى عير قابو ان شاء الله تعالى ما لنت يديت كان مشي غيو ما لنت يديت كان مشي غيو مركا for the safety انا مشي غين انت بدن ديت كي تاريخ هذا دونا وي كان بدريا وي كلا كان لكن وقت يقول دو وغسوكي ان شاء الله تعالى وحوم بحي دونا سفر وان كنت دونا برعو وان كنت دونا بربرة كمر دونا بربرة يبرعة يبورت الشيخ مقال الشيخ يعني هذا
إلهي كوما درنا هذا للكاس إلى إن شاء الله تعالى هدوي ودك أمني ويا هاي وحالة وأركان عن عرقاب قاردون إن شاء الله تعالى وهالك سنتقدون بإذن الله الباري تجدي إذا ما هي عندنا علاج كصفورة لكن لو سليد باجرت فوائد إذا عن أنت كسوكو بكرين وحاجة عليه سلوك السليد إنان قارسيو سومالا مقالوين كذا كردوين إنان قارسيو صفة دتك إن بدن القرآن كلا ساري إن بدن القرآن التجين إن بدن حال دودو للسعودين صفة إلهي سبحانه وتعالى وأنت سو دو وجود دره سيدو إلهي دتك هرب دو وجود دري وزيوت السبعة وتدوب جيت ككوبن وزيت مبارك إيه تدمير تدمير والسيرب وشربه أو كلو إيه وقفك أفك كو قبنايا أما اللقيا إيه سيابة كالدوم بالله استعماله ومركا لغو شرحيو حنون روحينا ورعتك كنتي إلهي سبحانه وتعالى نكاقا قاضي حنون ندي روحي قددك جيلك ودو كجيري كون عافي ماذين سليد أنه مرسانيا مد أن أفك كشبنايا وعبيا حالة ديسة وحكى لور وباهي يقف كاسي وقراني اذكار بس انه اسكو اخري بس خلاص وسقو اخرسو بس خلاص ما ربينا ولا لو حاجه ولا لا كم اذا كله انه مقال لا يابا و هو غارسي مال كم بوتلان بورتيل لا لا بورتيل بورتيل اللي نقولها في ها مقاله بورتيل او غارسي تدميرتي انو ديبي مركي وددكي قار كم اذا سيي وي مهديين وحي جيكو ذو كجرين ورع عليك كينين مركا وحكا ودا مرها دي فوائد دي ذا عن دادك انت استعمالين وحبادا كدريمين وإله سبحانه وتعالى كقالي مركا إنا نفرديو وحالكا نفرديو ووحي عاني قانس كودة قال لما يكلي عاني قانس كو ايكيو يدو عن انت عن قارسين كرنا ومقالو يكردون انه قو سمين كرنا إنا قارسينو وقو يراوحي نقن